النبي صلى الله عليه النبي صلى الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم واتير كم إذا وحرق الله يو تير كدول نمدا دولد دو هدين عدالة هيسن دولد ما حلوانا دي كسو شقية أن كان أي حبسية دا تقي إلهي أدرينا جساك الله خير بان ليه إلهي ديك جساء سيو إنا سوء كارسيسان madashii soomaali ee lahayd maanta loo fadhiyo xabiis iyo xabsigoodii oo aad u gaboobay oo boqol iyo inta oo sano dhisan soomaali maxamed waxaan leeyahay warkii qof xirto alla dartii ku caafi haddaad caafin karto erga ilaahay dartii qofkaad ku caafiso runtii waa xaqiiq weyn ajri xasanaan ilaahay kaa siinaayo madaxweyne jimuudda sofraanka soomaali waxaan farayaa wixii la fasixi karo inuu soo dhaqsaa baan u soo fasax oo at least aan soo gaarsiin siyada boqol la sheegayo kun laba boqol baa ku xiran xafis u fidiyo ayaan ka codsan waad mahadsantihiin xabsigu inta halkan fadhido waa ka wen yahay umalaynaa da ahaan marka madaxa guddoomiye ay shuugaan waa ishu wanaagsan waa xaq waa qayb ka mid ah dhaartii aan soo dhaaranay in qaaraan baarlamaanka loo guro u malayn maayo inuu xabsiga noo dhisaaye bal waxaan soo jeedin lahaa hal bil mushaarkooda xildhibaanadan in xabsiga la geeyo barto lagu dhiso saddex kun todoba boqol waa malin iyo xoogaa bal hadduu dhismaayo ma aan ku sii waari karno aan bilowno hal milyan jandaal isku qabsado xagga hala geeyo halagu dhiso ujeedaan soo qoran joogtadaan waa ku sharafayin haddaba socdaan dhismahaas taa waa tii dhismaha oo xalkaan arkayo dawada hay-ado badan oo soomaaliya jirto dawo keenta iyo dhaqaatiir intateral geliyo cisbitaalada laftigooda oo cisbitaal maalin lagu qoro suajag usoo sameeyo xag caafimaad dhakhtarada aan leenahay iyo kuwa dadku ay leeyihiinba in loo diro maxaabiistaas kiis kor qaba kii dhinkar qaba la socdo caafimaadkooda tan dara aan gelino cisbitaalba maalin hay-adu maalinha lagu qoro taan waa soo jeedin lahaa ta saddexaad waxbarashada iyada laftigeeda haddii aan isleeyahay aan u qabano macalimiin ilaa soddon macalin afartan macalin mudan guddoomiye oo waxbara maadigii iyo qur-aankaba meesha ku bara oon shaqo uga dhigno baarlamaanka laftigiisa uu diro oo aan u qoondayno wax yaroo guno ah mutawalnimo aan u samayno taan waa soo jeedin lahaa xildhibaanadan sharafta waa mahadsantihiin dalkan iyo dalkanna waxaa idin ka codsanayaa qof walba ilaahay meeshaan dhigo soomaaliya waa islaam karaam buu leeyahay in dalka iyo dadka wafaataxda aan u marno insha allahu tacaala bidnaa kariim ilaahay nabad ha na siiyo cir ha na siiyo baahida allah naga dulqaado cadowtinimo allah naga bixiyo waxaa isdilay waa soomaali waxaa la dilaya waa soomaali ilaahay waxaan ka barayaa calool saafiya faatixadiina darteed inuu ilaahay nooga aqbalo insha allahu tacaala bidnaa kariim mahadsanid xildhibaan maxamed cabdiraxmaan nadiif